أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنما أربعة خطبة حساسية أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية رئيس الوزارة الرابلة أو فشل كيس الدورة شدكو قرينيا شر آن بعدونين رئيس الوزارة صوماليا مدن محمد حسين رابلة أي عصومات رسمية عدري مدحرة قولها ودا تشيقا قرن سي أي أغا سوقيب قلان شر لواتن يرتضبط بشاني ديسمبر كبعدون مقالد مقدشو قرالك صوبها يحفيز كرئيس الوزارة أي لغو شيقي إن شر كاسي لغو أرنسان أيو دردر قلين تقيد سعود كتورو سنتا أيو دميستر كدورة شوين كدلك shirka uu yeelanayo golaha wada tashiga qaran ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodob dib loogu saxayo hanaanka doorashada dalka ay ku socdaan kaasi oo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuqmaasuq aad u baahsan casumaadda rais wasaaraha roble u diray madaxda dawlad goboleedada ayaa imaanaysa xilli ay mucaaradka qaadaceen doorashada dalka ka socota gaar ahaan golaha shacabka taasi oo ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob aan marnaba hore loo arag roble ayaa horey u ballan qaaday in uu shir isugu yeeri doono golaha wada tashiga qaran kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo iyagu dalbaday in gebi ahaanba la hakiyo doorashooyinka dalka ilaa inta la saxayo khaladaadka jira golaha wada tashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa waxaa xilligan looga fadhiyaa inay dib u soo celiyaan kalsoonidii luntay ee doorashooyinka dalka si shacabka soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ay ku wada qancaan doorasho xalaal ahi dhinaca kale nin soomaali ah oo xaaskiisii hore ka faafiyey muuqaal anshax xumo ahay oo xukun adag lagu riday maxkamadda degmada burtinle ee gobolka nugaal ayaa xukun xabsi iyo ganaax lacageed isugu dartay cali xabiib maxamed oo lagu soo eedeeyey inuu muuqaal anshax xumo ahay ka faafiyey haweenay ay kala tageen ugu horeyn xer ilaalinta ayaa soo jeedisay gal dacwadeedka eedaysanaha waxayna sheegtay in cali uu qirtay inuu faafiyey muuqaalka ay isku qarsadeen xaaskiisii hore farxiya maxamed aadan oo ah haweeneyda ay kala tageen cali ayaa u dacwootay hay-adaha garsoorka puntland ee degmada burtinle kadib markii ay baraha bulshada ku aragtay muuqaal anshax xumo ahay oo ninkeedii hore uu faafiyey eedaynta kadib xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u soo jeedisay in cali xabiib lagu xukumo 2 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ahi guddoomiyaha maxkamadda degmada burtinle maxamuud jaamac mire oo ugu dambeyntii xukunka kiiskaasi ku dhawaaqay ayaa cali xabiib maxamed ku xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo $3,000 oo ganaax ahi maadaama $2,000 laga dhaafay si kastaba ha ahaatee waayadani dambe waxaa soo batay lamaanaha markay isfuraan in ay baraha bulshada isku xagxagtaan hadda waxa ay maraysaa in ayagoo qaawan ay baraha bulshada isa soo dhigaan ama uu faafiyo ninka dhinaca kale dowladda maraykanka oo ku baaqday in la joojiyo xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay magaalada boosaaso lana wada hadlo islamarkaasina aan la aqbali karin xaaladda haatan ka taagan magaalada boosaaso war saxaafadeed ka soo baxay safaaradda maraykanka ayaa lagu sheegay in xalka uu yahay nabad raadinta iyo wadahadal qiimo leh dagaalkii ka socday magaalada boosaaso ayaa qaboobay iyadoona labada dhinac ay iska soo horjeedaan inta la xaqiijiyey dowladda waxaa ka dhintay 1 askari waxaana ka dhaawacmay 6 kale sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan si kastaba ha ahaatee saciidani iyo jeneraal diyaano waa ismari la'yihiin magaalada boosaaso waxay noqotay saacadihii ugu dambeeyey meel la isku dagaalo oo cabsi badan ay soo wajahday shacabka soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya cumar finish oo dhagta dhiigga u daray midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inuu ka dhex hadlayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo guddoomiyaha gobolka banaadir oo sidoo kale ah duqa muqdisho cumar finish oo hadal ka jeediyey xiritaanka shirweynaha higsiga caasimadda ee 2004-ka ayaa waxa uu ku dhaliilay midowga musharaxiinta inay xilligaani ku guudinayaan shirweyne guddoomiye cumar finish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar marka ay caroodaan ama danahooda ay waayaan ay ku hadaaqaan shirweyne la qabanayo iyo dib ayaa loo noqonayaa waxaasi oo uu sheegay inaysan u roonayn dowladnimada soomaaliya runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ahi oo buuq badan oo khatar badan ayaynan ogolaanin wax kasta oo dib noo celinaya siyaasiyiinta marka ay caroodaan ama danahooda waayaan waxa ay ku dhawaaqaan dib ayaa loo noqonayaa dagaal sokeeya ayaa dhacaya midkii waasha inaad u sacbisaan waa waxyaabaha dib noo celinaya ee sii habaabinaya cid kasta oo siyaasi ah oo danta ummadda ka shaqaynaysa waa in la garab siiyaa ayuu yidhi cumar finish waxa uu intaasi ku sii diray in hadallada qaar ee siyaasiyiinta ay u yidhaahdaan si kafiirsi lahayn ay horseedi karto in dalka uu dib ugu laabto sidii uu ahaan jiray taasi oo uu sheegay inaysan wax dan ah ugu jirin ummadda soomaaliyeed
ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed u nuglaan wax kasta oo keeni kara dhibaato culus isla markaasina ay markasta ka shaqeeyaan rabitaanka danta guud oo ka maran dan gaar ah sida uu sheegay hadalkani ayaa iimaanaya xilli ay midowga musharaxiinta si adag ugu hor yimaadeen hanaanka doorashada golaha shacabka ayaga oo qaadacay doorashada ka hor inta la saxayo qaladaadka ka jira todobaadyadii u dambeeyay gudaha caasimadda dalka ka waday kulamo looga arinsanayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee cumar finish oo hadalkiisa laga dareemayo inuu ka dhaxadlayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhagta dhiigga u daray midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale khasaaraha dagaalkii boosaaso kasoo kala gaaray ciidamada puntland iyo b s f ta oo la ogaaday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada b s f ta iyo kuwa puntland ee ka qarxay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa qaboobay iyadoo rasaas goosgoos ay xalay laga dareemayay magaaladaasi dagaalkaasi oo saacado socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamaya iyo dad shacab ahay sida ay ogaatay warbaahinta dagaalka oo barqanimadii shalay ka bilowday boosaaso ayaa lagu soo warramayaa in xilli dambe uu soo gaaray waxaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid ahay ay yihiin shacab sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada puntland ay dhankooda ugu dhaawacmeen lix askari halka kuwa b s f ta ay ka dhaawacmeen siddeed askari dadka shacabka ahi ee dagaalka ku dhaawacmay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay tiradoodu gaarayso todoba qofood maamulka magaalada boosaaso ayaa dhankooda ku eedeeyey in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamada gorgor ee dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina ay hoobiyayaal ku garaaceen qaybo ka mid ahay magaaladaasi ciidamada b s f ta ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta madaxtooyada ee magaalada boosaaso iyo xaafadaha u dhow dhow inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyay sheegashadooda madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa lasoo sheegayaa inuu wado diyaarinta ciidamo kale oo weerar ku qaado boosaaso waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal xooggan halkaasi ka dhaco si kastaba wadahadallo muddooyinkii u dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisadda boosaaso ayaa guul daraystay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aanno ka soo baxay isimada maamulka puntland
our friends didn't find the same problem. And the Security Council and the government of Somalia, we had a very fruitful. Dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.